magaalada hargeysa waxa muuqday abaabul dhalinyaraha qoonyahanaag oo uu u faysay inay wax ka qabtaan kana dhawaaqaan intii awooddooda dhibaatooyinka wejiyada badnaa ee maamulka maxamed siyaad ku hayay shacbiga soomaaliyeed, gaar ahaana kooxdaasi ficlan waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin ay ka faa'iidaysteen kolkii dambe dadweynaha soomaaliyeed ee markaasi joogay magaalada hargeysa iyo hareeraheedu. Xusidna waxa mudan dhaqdhaqaaqan wax wanaajinta ahaa ee ay ka sameeyeen isbitaalka keliya ee ay lahayd magaalo madaxda labaad ee dalku hargeysa. Kooxdaasi dhallinyarada ahi waxa ay sameeyeen dhawaaq dheer oo ay af iyo qoraalba ku baaqeen in dulmiga, xaqdarrada iyo mashaakilka jira ay wax kaga qabtaan. Waxay fashileen qoraaladoodaasina ku bayaamiyeen waxyaabo badan oo dadkuba wada arkayeen, balse ay ku hilaayeen kuna cabursanaayeen oo ay guryaha hoostooda oo keliya kaga xasishaqi karayeen. Dhallinyaradana sidaasi may noqonin, maamulka maxamed siyaad laftiisa iyo ummaddaba way u soo bandhigeen. Waxaa kaloo ay qoraaladoodaasi kaga hadleen arrimo aqoonta uniyifisay ee aan dareenkoodu dadka u sinnayn. Carab ku dhufasho iyo tusaale waxa inoogu filaan karaa mararka ay dowladda la hadlayeen, mar ay kula hadleen xarunta shaqaalaha ee magaalada hargeysa wafdi uu hogaaminayay daaquudka axmed maxamuud faarax laxwad, oo markaasi ay wasiir sare ka ahaa dowladda iyo maamulka maxamed siyaad barre ee kelidii taliyaha. Sidaas oo kalena marar badan bay oo ka horreysay waxa ay la hadleen xubno sarsare oo ka tirsanaa dowlad kusheega. Walow ay dhallinyaradu ku qaldameen dastuurka dalka oo xusayay in muwaadinku ra'yigiisa ku cabiri karo af iyo qoraalba, iyo iyagoo ku qaldamay malahoodii ahaa inaan maamulku sheega maxamed siyaad barre waxba ka qabin haddii ay arrimaha bulshada wax ka qabtaan. Tusaale ahaanna arrinta aynu carabka ku dhufannay ee wanaajinta isbitaalka oo markaasi dayacnaan tiro badani ay ka muuqatay. Isla sanadkaas dhammaadkiisa ayaa maamulka dictatorka maxamed siyaad barre ururiyey dhallinyaradaasi oo u taxaabay godadkii sanada sugidda iyo hangis. Tallaabadaasi uu qaaday waxa ay dhaqaajisay korna u qaaday dareenkii dadweynaha. Waxay keentay in layswada weydiiyo maxaa kuwana lagu haystaa ee lagu xirxiray. Warcelinta keliya ee su-aashani ay lahaydna waxay noqotay danta dadweynaha ee ay ka shaqeeyeen in ay dembi ku mutaysteen. Nasiib wanaagna toddobaadadan ayaa shacbigu ku dhiiraday inay xuquuqdooda dhacsadaan. Kooxdanina waxay noqotay dhimbiishii kacdoonka bulshada. Dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkii 1982 ayaana la soo joojiyey maxakamad kusheega badbaadada dalka, kadib markii lagu soo falay jirdil iyo ciqaabmarin intii askari la adeegsan karayay. Kiiskani oo ka mid ahaa dhacdooyinka taariikheed ee cadaaladda maamulka maxamed siyaad, waxaa qareennadii u doodayay dhallinyaradaasi ka mid ahaa Ismaaciil Jimcaale oo uu qudhiisa u xidhay dhowr jeer isagoo ka dooday meelka dhacyada tirada badan ee xuquuqda aadamiga uu ku sameeyo maxamed siyaad barre iyo maamulkiisu. Dhowaanna intuu xadhig ka soo daayay uu dhowr bari kadib u dirtay inuu soo diyaariyo dastuur u wada adeegaya xuquuqda bini'aadmiga ee muwaadinkaasi ka doodo iyo maamulka kelidii talinta laftiisa. Arrin la yaablana maaha ee waa mid laga filan karo maxamed siyaad barre iyo inta la halmaasha. Kacdoonka bulshada oo isaga isu soo tarayay toono korayay 12 sano ee ka horreeyay dhacdadanba, waxa uu qarxay xarag gara goostay kolkii uu dhacay xukunkani oo ku beegnayd 22 Februari ee sanadkii 1982. Kooxdani dhallinyarada iyo mid walba wixii lagu xukumaynaa waxa ay kala ahaayeen. Maxamed Baaruud Cali oo ahaa injineer sare shirkadda Pepsi-Cola oo lagu xukumay madaxaha ku furto, waa ninka ugu xiga geeska bidixda. Maxamed Xaaji Maxamuud oo ahaa dhaqaalayahan sare haysina shirkad gaara oo ganacsi, waxaa lagu xukumay 30 sano
waana ninka ku xiga maxamed baaruud ee koofiyadda xidhan. axmed maxamed yuusuf oo ahaa barastare dugsiyada sare ee dalka waxaa lagu xukumay madaxaa habku furto, waana ninka ku xiga ee saddexaad. cabdilaahi cali yuusuf oo ahaa dhakhtar sare oo xanaanada xoolaha waxaa lagu xukumay 20 sano, waana ninkaasi muraayadda xidhan. baashe cabdi yuusuf waxaa lagu xukumay 20 sano. cabdiraxmaan cabdilaahi xaaji aadan waxaa lagu xukumay 30 sano, waana ninka saddex keliya ay ka xigto dhinaca midigta, wuxuuna xilligaasi ahaa maamula ku-xigeenka xafiiska iskaa wuxuu qabsada. aadan warsame siciid waa ninka dheer oo ahaa dhaqaaleyahan sare, markaasina ganacsi waxaa markaasina arrimahiisa ganacsi ee gaarka ka shaqaynayay waxaa lagu xukumay 20 sannadood. xuseen maxamed dube oo ahaa xuseen maxamed cali ducaale hada waa xuseen maxamed ducaale waxaa lagu oo ahaa bara sare dugsiyada sare ee dalka waxaa lagu xukumay 20 sannadood, waana ninka ugu baalleeya. waxaa intaas si dheer oo aan halkan idinka muuqanin maxamed cali ibraahim oo ahaa maamulaha xafiiska iskaa wuxu qabsada oo lagu xukumay 25 sannadood. dactar cismaan cabdi meegaag oo lagu xukumay 20 sannadood. dactar maxamed sheekh taani oo lagu xukumay 20 sannadood. dactar aadan yuusuf abakar oo ahaa isuduwihii isbitaalka magaalada hargeysa waa isbitaalka ay ka shaqeeyeen waxaa lagu xukumay 20 sannadood. axmed xuseen cabdi cali cabdi oo ahaa nin ka shaqeeya baananka waxaa lagu xukumay 20 sannadood. maxamuud cabdi jiciir oo ahaa barastara dugsiyada sare waxaa lagu xukumay 8 sannadood. axmed maxamed madar barastara oo dugsiyada sare waxaa lagu xukumay 8 sannadood. maxamed macalin cusmaan barastara oo dugsiyada sare waxaa lagu xukumay 8 sannadood. dactar maxamed cali sulub oo ahaa dhakhtar sare waxaa lagu xukumay 3 sannadood. cumar ciise cawaale oo ahaa xisaabaadka sare waxaa lagu xukumay 3 sannadood. cali ciga faarax oo ahaa gaasmaha wakaaladda dhismaha soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxaa lagu xukumay 3 sannadood. dharaartaasi iyo intii ka dambaysay waxba ku dheeraan mayno sidii wax u dhacayeen iyo dhaqdhaqaaqii bulshada kadib markii uu u adkaysan waayey maxamed siyaad barre gadoodkii dadka iyo dhawaaqyadii tirada badnaa ee ay dhallinyaradaasi ugu doodayeen hay-adaha caalamiga ee xuquuqda bini-aadmiga iyo weliba gaar ahaan Amnesty International oo iyadu mahad gaara ku mudan dadaalkeedii badnaa. waxa uu ku tallaabsaday gabagabadiina uu qaaday soo saaray go'aankii uu ooda kaga qaaday kolkii talafra ka baxday ee SNM carigii kaga adkaatay